kusanaqad wanaagsan daawadayaal imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan hadii aan ku bilaabo wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa gaaray dalka jabaan oo ay uga qayb gelayaan shir dhinacyo badan looga hadlayo oo beesha caalamka jabaan iyo afrika kulminaya shirkaas oo socon doono inta u dhexaysa 8-ka ilaa 30-ka bishan august oo aynu ku gudi jirno ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan iyo ururada qaramada midoobay iyo midowga afrika maalgashayaasha iyo khubaradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo ka faa'iidaysiga fursadaha tiknoolojiyadda kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga socdaalka horumarinta xifradaha shaqo abuurka xuquuqda aadanaha dimuqraadiyadda dhaqaalaha iyo maalgashiga shirkaasi waxaa kasoo qayb galaya hogaamiyaasha dalalka afrika iyo jabaan iyo hay-adda qaramada midoobe ee horumarinta u qaabilsan iyo bankiga adduunka iyo golaha guddiga midowga afrika wafdiga dowladda federaalk soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada yokohoma ee dalka jabaan ee marti gelinaysa shirkaasi waxaa kale oo ay kulamo gaargaar ah ay la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda caalamiga ee shirkaasi kasoo qayb galaysa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee soomaaliya axmed ciise cawad wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale bayle agaasimaha guud ee madaxtooyada nuur diiriye xirsi fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda mudane balal maxamed cusmaan